Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Soomaaliya Funny Media. Magacaygu waa Cabdicaziis Mohamed. Maantana waxaan idin hayaa 10ka boqor ugu hantida badan caalamka. Lambar 10 Boqor Suldaan Qaboos bin Zayed. Waxaa hantidiisa lagu qiyaasaa in ka badan 700 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa boqorka Cumaan. Sagaal Shah Karim Al Husseini. Waxaa hantidiisa lagu qiyaasaa 800 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa boqorka France. Sideed Albert Lawo. Waxaa hantidiisa lagu qiyaasaa 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waa amiirka Monaco. Toddobo Boqor Xamaad bin Khalifa Al Thani. Waxaa hantidiisa lagu qiyaasaa 2.4 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waa boqorka Qatar. Lix Boqor Hanes Adam II. Waxaa hantidiisa lagu qiyaasaa 3.5 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waa boqorka Liechtenstein. Lambar 5 Boqor Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Waxaa hantidiisa lagu qiyaasaa 4 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waa boqorka Dubai. Lambar 4 Boqor Khalifa bin Zayed. Waa boqorka Abu Dhabi. Waxaa hantidiisa lagu qiyaasaa in ka badan 15 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waa boqorka afraad ugu hantida badan caalamka. Saddex Boqor Cabdallah bin Cabdulaziz. Waa boqorka Sacuudi Carabiya. Waxaa hantidiisa lagu qiyaasaa in ka badan 18 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waa boqorka saddexaad ugu hantida badan caalamka. Labo Boqor Xasan Al Bolkiah. Waa boqorka Brunei. Waxaa hantidiisa lagu qiyaasaa 20 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waa boqorka labaad ugu hantida badan caalamka.
boqor Bhumibol Adulyadej waa boqorkii hore ee Thailand. Waxaa hantidiisa lagu qiyaasaa $30 bilyan oo Mareykanka. Bhumibol waxa uu dhashay sanadkii 1927 waxa uuna dhintay sanadkii 2016. Waa boqorka koowaad ugu hantida badnaa caalamka.